waa kuma urur siyaasadeed ka saaka waaberigii hore ba ku soo bandhigay in ka badan tiradii loo asteeyay magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland. Goobtii uu ku soo bandhigayay dowladuskiisa ayaa goor hore ba shacabka reer Hargeysa u soo buux dhaafiyeen urur siyaasadeedka. Warbixinteennan ayaynu ku soo qaadan doonaa ururkan iyo siyaasiga hoggaaminaya. Hoggaamiye aan hadalka la gaban oo goobaha fagaareyaasha ka sheegta bareerihiisa ayaa hoggaanka u haya urur siyaasadeedka waaberi oo saaka hiirtii hore ku soo bandhigay. In ka badan tiradii loo asteeyay goobtii uu ku sameynayay dowladuskiisa. Cabdirisaaq Ibraahin Maxamed Ataash, hoggaamiyaha kan ka soo dhex baxay dhiggiisa ee ka dhabeeyay Soomaaliland la wada leeyahay, iyo saami qaybsiga aanu dheeligu ku jirin ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ay ku dheeli tirmayso, ayaa wacdarihii uu ka dhigay magaalada Hargeysa waxa ay u dhaceen sida tan. Waaberi waxay muujiyeen dalkani meesha uu socdo iyo taageerada ay u hayaan dhulka Waaberi. Anoo mar labaad ku celinaya gabdhaha iyo wiilasha qiimaha badan sida laxaad kale ee ay maanta cududooda ugu soo bandhigeen magaalada Hargeysa. Waxaa la tiriyey markii ugu horreysay gabdhaha halkan fadhiyey, kuwaas oo kor u dhaafay tiradii loo baahnaa oo 1200 oo qof gaadhay, kadibna raggaa loo gudbay 4500 ayay tiradu noqotay. Marka waa rikoord aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa idinkana, aad baan idinku mahadnaqayaa. Soomaalilandna waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Cabdirisaaq, magaalada Hargeysa lagu tiriyey, Boor baa lagu tiriyey, 4 gobol baa ku haray adigii urkaaga, maxaad ka falisaa 4 gobol kale? Luqmaanow waa sidaa u dhaqaaqday, tani male joogsi. Haddii lahaydmo gobolba gobolbu ka daraan doonaa insha allah. Haddii lahaydmo horey baana u sheegay, waxaan yidhi hadal weel ma buuxsho, indhaa macalli noqon doona insha allah haddii lahaydmo. Marka Waaberi waday haysataa Jamhuuriyadda Soomaaliland baa u diyaara, waxaana leeyahay noolaada waadna noolaysay. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada, u la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.